waxaan maanta iclaaminaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. xogayaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye mudane mustafa maxamed yuunis mustafa waxdad ayaa ku dhawaaqay waqtiga la qabanayo kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye iyo goobta lagu qabanayo. waxaanu xogayuhu fariin u diray dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada somalilan haya ee kulmiye. februari bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. waxaanu ku qabanaynaa shirka magaalada Boorame. waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame, isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta aynu maanta joogno ka bilaabi doono kaar qaadashadii shirka lagu galayay ee qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo waqtigeeda ayay noqon doontaa. maanta waxa keliya aan iskugu keenayna waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo aydu fariinta noo gudbisaan wixii dabada jooga iyo wixii gudaha joogaba oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo 2 casho socon doona 23-ka iyo 24-ka. intaas ayaan iskugu keen yeernay. aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqaynaa sidii aan noola shaqayn jirteen noola shaqeeya.